qaar ka mid ah heerada uu ka soo jeedo samafale cabdimaari sheekh muuse cordoon ayaa maanta waxay barnaamij ku qabteen degmada oog oo ka tirsan gobolka saraar waxaana heeradani uu ka soo jeedo cabdimaari sheekh muuse cordoon oo isugu jiray cuqaal waxgarad haween ay sidaada kuga hadleen xadhigga cabdimaari sheekh muuse cordoon oo ku xidhan xabsi ku yaala mandheera waxaana sidoo kale jawaab kulul ka bixiyeen hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay siyaasi cabdiraxmaan ismaaciil cadami eherada uu ka soo jeedo samafale cabdimaari sheekh muuse cordoon ayaa fariinkama dambeysa u diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi shirkan jaraa'id waxaanuu qabannay samafale cabdimaalik muuse cordoon oo si xaq darraa loo xidhay ra'yigiisa cabbiray lagu xidhay maxaad u hadasha wuxuu ka hadlay samafaluhu sharcigii ilaahay iyo diinta ilaahay buu ka hadlay ee u wanaagsan dhaqanka iyo somalilan dabeedna waxaa muuse ku xidhay maxaad u hadasha arrintaa maxaad u hadashay ka dulqaadan mayno sidaa caaqilku sheegay isaguna waa xidhay in adeerkiina dil buu ku xukuma waa ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan cadami muuse waxaan u sheegaynaa wixii somalilan ku ballantay iyo axdi qarameedka inuu ka baxay dastuurkan somalilan samaystay baa dhigaya xoriyatal qowlka wuu jabiya wixiiba waxaanu ballan qaadayna haddii aanu arrimaha wax ka bedelin inaan nalagu hadlayn doonin annagana wax leeyahay nabadgelyadii waxaanu ka hadlaynaa arrinta cabdimaalik muuse cordoon lagu xidhay waxaynu ogsoonnahay wuxuu ahaa ninkaasi nin sabafala ah wuxuu ahaa nin somalilan darah ninkaas waxaynu ogsoonnahay inayna jirin wax dembi qaran oo uu dalka ka galay ayna jirin waxaa xidhay cid gaara muuse bixii baa xidhay inaad erkiina dil buu ku xukuma anugu waxaan ahay caaqilkiisii waxaan leeyahay muuse muuse oo adigiiyo inaad erka adigaa sharaftii madaxweyne iska qaaday adaa iska qaadee cabdimaalik adigiiyo inaad erkaaba dil baad ku xukunteene dilkaa aad ku xukuntay ha kuugu xukunaado ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan iyo taageero u muujisay samafale cabdimaalik muuse cordoon meel kasta ay joogto inta aad soomaaliga ku hadasha ee xaqa cabdimaalik uu ka hadlay iyo cabdimaalik u hiilinaysa dastuurkeennu waxa inoogu qoran in diinta islaamka wax kastoo lidku ah oo waddanka soo gala in laga hortegi karo xukuumadduna ay mas-uul ka tahay inay wixii diinta islaamka liddi ku ah ee dalka la keeno ay ka hortagto oo qabato cabdimaalik wuxuu ogaaday wixii xukuumadda somalilan iyadoo arkaysa ay indhaha ka qabsatay laba mas-uuliyad baa soo qaadanayaa mid waxaan u jawaabayaa ninka la yidhaha cabdiraxmaan cadami oo ka hadlay saxaafadda oo yidhi dil tooga waa in la toogtaa cabdimaalik cadami waxaan leeyahay rasuulkaa la yidhi dayuusku waa maxay baa asxaabta weydiisay waxay yidhaahdeen dayuusku waa ninka aan u hinaasin caarkiisa iyo abliis iyo oridiisa ninkaan u hinaasin weeye haddaad hablahaagii geysay iskuulka harabsiyo oo gaalo u dhiibtay oo aanad u hinaasayn dayuuskii rasuulku sheegay ayaa tahay baan leeyahay horta horena waad u ahaydo dee moorka shaqaalihiisi baad ahaydo waa lagoogaa taa intaa u dhaafi maayo isaga muuse biixi waxaan leeyahay waa markii saddexaad ee cabdimaalik aad xidhaa waxa ummadda iyo soomaalida oo waxtaa wadajirga waaxidkee waxa islaamku arkay waxa aada arki u arki laadahay ee intii meesha aad tagtay aad u qarinaysaad leedahay afartan milyan oo dollar baan qaataa ummaddu de way aragtaa way u jeedaa waxaan leeyahay ninkaa madaxweyne ee diinta islaamka wuxuu ka jabiyaa adaxda waxaan leeyahay calanka somalilan boqolaal iyo boqolaal kun ayaa ku hoos dulmanaa oo cabdimaalik muuse cordoon caawinayay oo u ahaa hooyo oo hooyo galow sameeyey oo aadan ogeyn adigu madaxna aad u ahayd oo aad xilkooda siday fariintaydu ku soo gaadho annagu ma nihin dad bala wada dad somalilan neceb ma nihin dad caayiya ma nihin dad baanahay maanta isugu yimi inuu xorriyadiisii dib u helo cabdimaalik muuse cordoon iyo ina cismaan dibad inanka la xidhay ee samafalaha saaxiibkii ahaa cabdimaalik aad u xidhay kiiska cabdimaalik wax kale umaad xidhna kiiska cabdimaalik unbaad u xidhay waxaanu ku leenahay muuse biixiyow waad soo daynaysaa qasab baad ku soo daynaysaa way naga soo dhammaatay firii coldoon way naga soo dhammaatay iminka qasab waynaad ku soo daysaa cabdimaalik sheekh muuse coldoon raxmaan raxiim muuse biixi waxaan u sheegayaa cabdimaalik oo uu dabagal ku sameeyey foolxun waa markii afraad
ايوي عبد المالك شلقيو نوسا وحانو لينها راك ورا كوغو مقنايه دي كو درسو عبد المالك غوريغاغا اي ايمانيسا غودبت عبد المالك برينا هورا دو شيكتو وحا تيري دلبا ايغا خيغي دد ايغا ما خيغو رغي غا ما خيغو هدا رغي مانتا سركيسان وحانو كا هادلينو عن بارين ان حريق عبد المالك يا عبد القادر عثمان تبد لا حري لا بد سم فلوا وا حلقا اي لخري وا كو عمبارينا حكومته ان مدحويني موسى وحاويين مدحويني ودكاتا مدحويني ودكاتا تدك شعبك كو دورتي اي دلك هيست افرت لخده غوبل وي كقيلين لخده غوبل با لا عمباري حلقا ان مدا من ما تحقلين مر لبعضنا وحن ودد أمد إلهي وشيقينا سوما اللين ميلك استبهت جود واد أركتان ننكي دلك اللقو مقعابين ومدحوينه ويهي واد أركتان فردق أهلقا كعو أو إسلام لماذا هلقو شهيد لكن وحن كلنا عبد المالك موسى عالدون تدبو كده شيء هدي لغاقي من وايي هروا لغاق لهل إمن كان ما أقبلينه oo ma aqbalayna xabsiga ku sii hayso mana aqbalayno oo ma joogno in aad Cabdi Malik Muuse Cabdoon maalin walba si xaq darro ah u xidho Cabdi Malik oo miyad aban ninkii cid yar baa calaalaye karkii culus iyo caraatay adku cunayaad ka ciidaysay adinka rabay la eeshaane inbiga diinta yaad u amanaysay inbiga diinta yaad u amanaysay Cabdoon arkin biyo gubeeban leedahay مصبيح عبدي دلك مدحوينه اسلاما با لغو دورتي وددي لغو دورتينا واد كبري دومهيسد مانت شرفتا دي اديغا لقاي او دبدا كتوراي ماركا كو شرفي مايو ددكي شعب كاها سلبان علم سعيد سلبان كيكو وراركا تلفزيونكا عالميغا سهن دغمدا اوغ غوبلكا سرار abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkada dahab shell macmiil moogtay shirkada dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkada somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkada dahab plus Google App Store ama Play Store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adiga oo raaciya waydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali number sireedkaaga ee dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga dahab shield in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab ay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ee dahab iyo bangigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaan ba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka ba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama حديق لبا إبر لبا أفرقيز استعمال شبكة وقوب اللارن جيجي سومالي لان